دعتنا وحالي دينا أدوك ورئيسي إيسا الله فسيرا صوماً وقرانا يا إنا أنك حدني إساقولي الله فسيرا دونك صوماً محالو فسير واي وحالو فسير يا إنو حتى وحي وحي أركايان إنو وحقرنا يدبك سردونك هذا أدونكو صومالك ويكابضيان ويكابضيان وحاب الجري حتى ومباني قفين وكوذ قوغل باد قلنا إيسا ماشي وقلده ومباني قفل لها سنة إيسا وكوب الدلاية أفكار ربطه وحوي جوجل بتجلنيسا مال مالو قال دا جوجل كمركي للترسليشن وسمعين عليه مالها سدد وراتني أنت كلا لكن مدة كلا سردون كأدوب وحيرة عن قفكة بودي لانجويج كيس على آخرية قفكة بنت شيء جاية أما قفكة قرينا جاية يقفكة رنشة جاية إسكو بودي ما إسكو سينا وما هلان وأنا مدة أي محيط دم ببارياش وصو هلان طبعاً قف ودم بالله وضح يستو قفكة دبتها يكي كل جري انت سي كلا سو دحبخان ما حكي انا سؤالها دينا على لو ويدينايو سيده او جوابايو هدا وحنا ان سنه ما انت هدين لو سؤال كلا لو ويديو او برنامج كلا لغا عصمه سيدي شلي او جوابي انو او جوابين بيكوز شلي اريدي او دحاي ما انت بحاسوستو قفكو وحو حاسوستا بوينتيدي يو وخي او كو هادلي ماركا او دغان ياهي اما او فرن شيغايو ايا كلمدادو اي ماركا سفديدا ماركا وا دولد ودا توغا او ربتا ايدو اني مالين بميد اسكو فراتو maalum bamid ina isku furato kii ay u aragtay inuu aqli xun yahay kii ay u aragtay inuu duqan yahay waba arka arintu inay kula shahay in arintan meel xun marayso maxaa wareysiga ku wata isaga maxaa geeyay kaliya inuu wareysi bixiyo ninki ciidanka haysto saadka haystayo maxay ta barna waxa dhan haysta jooga madaxweynihii baan wali ka jawaabin xataa arintan ka hadlin maxaa isaga keenay waa u jeedaa marka dad khalqalsan oo isku dhaxyaasan inay taa laakiin waxa weey arintaanu meel marka waa la kasbayay baan leedahay televisionki Abdulqasim Allah soo diray waa la kasbayay waa laga shaqeeyay waa laga shaqeeyay waa laga shaqeeyay laakiin isaga hadda waa la taliyay walaalkay baa la taliyay aniguna waa la sidii shabuuri oo kale hooyadii soo xuma siinay lahay oo mikrofoonka guriga waa sidii shabuuri oo kale hadda shabuuri waa dadka halka gaaray shabuuri gabadhiisa inay ku diraan haskiisa inay kasoo galaan waa dadka halka ay ka marayso inay mar un guuleystaan because waa umad wada banjirsan waa dawlad saqiir iyo kabiir wada fashil ah meel kaliya oo ay guul ka hesho aan lahayn marka meel walba qoysaska xataa waxba ka raadinaysa bal inay guul ka hesho marka dad noocaas ah nin la shaqeysta iyo nin wax la curaana walow iyo guul u gaareen annaguna waa ku faraxsanahay in maalin walba ceebtooda mid walba oo tuuga oo dalka iyo dadka khiyaamaya in marad saa uga dhacdo waa wax lagu faraxsan yahay laakiin waxaan leenahay warniyahu annagu kama naxayno annagu horta kama naxayo laakiin waa la talinayaa keliga ha gubanine ha la wada gubto naarta ha la wada galo adiga waxa aad ogtaa qarxi haddii la diido in dad kaleeto su'aalaha lagula weydiiyo waa intaa anagu waxa aan intaa talada u dhiibayna waxay tahay in kuwa kaleeto oo adiga kaa darin ay badbaadaan kuwa ka yar inuu ka galay meelo yar inuu ka galay oo xoogaheedana aynu hayna laakiin isaga marka keliga intuu guban lahaa waa in kulligood uu galaafto fiirka dilaaga ah ama ninka maaragta daro gaangiska markii lasoo qabto wuxuu fashiliyaa kuwa ka waaweyn that's why wuxuu rabaa keliga inuu godka gelin marka anigu waxaan kula talinayaa niyahow keliga ha gubanin keligaan ha dhimanin kulli hala wada galo godkee adiguna waxa aad ogtahay sheeg maxay tahay ceebtan iyo fashiladaana inaydan keliga ahayn ha cadaato hana qaadanin dambi keliga aadan lahayn dambiga gurub idinko anigaas nadiifo qarana maanta hadii la yidho xabad u soo saaray inin soo saari lahaa marka wax aadan keliga ku ahayn ha keliga ha qaadanin baa leeyahay waxayna ka mid tahay arintaas walaal soomaalidan iyo nimankan tuugadaahi sida ayan isu ogoleyn oo midba midka kale lugaha u xaabinay maalinta ay rabaan ay u wada shaqeystaan maalinta ay fashilmaana aadan aanu jeclaa inaan godka soo ku horbariyo marka wax badan bay arintan ku shilaysaa aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi waxay ahayd Nadiifa Yuusuf Qaran oo studio warbaahin Southern Media Corporation martin noogu ahayd arinta way karkareysaa wixii dhuusa aan mooday xaar bay ugu noqdeen weeye Yuusuf wadani waa ku soo qabanayaa laakiin waxa ka horeeya aan soo qaban doonaa Yuusufka markaysay falanqeeyaha kale ayaan siinaynaa sida xaq u yahay kadibna internetkaaga noo sii hagaaji oo ku soo qaban doonaa Yuusuf waa joogtaa arinta meel kulul bay maraysaa atooraha lugeeyay xoolihiisa la cunay mana samraayo yiri dhaqaalihii waa la goostay jaamac bay dul hoganaysaa sharcigiina korneylka inoo fasiray maxaa ku daraysaa adiga ra'yigaaga muxuu yahay
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. SMC سومالي شرف الله داوني سوان دقي أنت بوان سلام يا سلام كدب أنا وحنا كدرسنا لها وحنا ربع شيء فلك مركو دعو خطرها كإيمان كرا إن لفهمه كدبنا عدة سميسي سيدا أي ما ارتامد والبديوتيس كيسا ماش وكسو قلع إن لأغاد ومهيم شرعيا مركو روحان ربع إنا أغان هرتا إذن كإي مهيمة دي قرنك أوليه إذن كواتير لحاك دولد نمذا قرنك صوماليات إنا يدالك حدودي سدفاعا أفقن بيق الدولد لقرقا إنا إلاليان وأنا لابد قلوب أقوى وين وملتريقا أو إلاليه هذه دتك نوع عاس أها هبكو ذي رساستو ذي عنتو ذي عدي مسؤولك كأهد أي مارتا دعيان أو سوغيادة لغي إيمين أيو وحاك إيمان كرو قفك الصوماليات كان وعقل يارو وفهم كرا إنا إيرن كي هبلاان وكودعا عنتو لان يكودعا ذو أو شقدو ذي أي كعاجسان دابدتنا عدوغا أما قدها ها نقضة أما ديبادة ها نقضة وفرصد أهلو إنو قرنك dibaateeyo ta marka ka gudbo waxaan ognahay madaxweynaha inuu dalka ka yahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed military dhinaca military shaqadiisa isaga waxa ku qoseeya waxa ugu weyn bixinta amarka guud oo heer qaranka ah iyo saxiixa inuu saxiixo hawshaas la qabanayo iyo hubka meesha uu ku baxay waxa lagu qabtay ee cid bixisay inuu la socdo laakiin isaga shaqadiisa weyn waxa haya taliyaha xoog ahaaya oo qabilsan coordination-ka ciidanka qaranka iyo howlgelinta qabilsan inta markaan ka gudbo wasiirka gaashaandhiga aan u tago wasiirka gaashaandhiga shaqadiisa waxay tahay administration-ka difaaca qaranka سياسه جيو فرن او دغال جيو شاكو كومالها وهو شاكو كولي هيكليا administration كا وهي تاليها هوج وسمايو وهي تاليها ساد كايسامايان يو وهي خالات دا اني مارتا هالك جاران يو سيدا لو مامولي اني لصاغان اوكي انو سودا دغو تاليها جود اساد كايلن كا انو سودا دغو hawsha hadda dhacday number 1 ninka dambiga yeelanaya waa taliyaha guud ee saadka ciidanka hoggaanka saadka isaga la rabay in markuu saadka in isaga saadka ciidanka asaga la rabay markuu ugu horeeyso qaladku u dhacay in madaxweynaha uu u yeero oo arintaas su'aal uu ka weydiyo ilaa hadda ma hayna arintaas waa qalad dhacay waxa kale oo dambiga dhinac markii oo ninkan taliyaha saadka la xisaabtamo waxaasi automatic hadana loo yeeraya furahayaha keydka saadka sababtoo ah labadooda waa laba xubin aan kala maarmin wuxuu og yahay wuxuu meesha soo galay iyo wuxuu ka baxay ee rasiidyada ninka gacanta ay u galayaan waa furahayaha keydka isagana dambiga dhinac uu kale yahay okay markaan hoos u soo degdego waxaa la yiri warqad baa loo qoray ninka la yiraahdo wasiirka gaashaandhiga wasiirka gaashaandhiga arintan in warqad loogu qoro hadda ma ahayn waxay ahayd 96 saac kadib marka warcad la waayo in isaga administration-ka wasaaradda gaashaandhiga oo xeebta saadka quseysa in wax laga weydiyo laakiin waxa ka horeeya in fursad loo siiyo inuu kala xisaabtamo cidii oo maarta coordination-ka iyo keydka haysay iyo taliyaha saadka in xog uu ka helo sababtoo ah u yeeristiisa waxaa loo baahan yahay xog loo baahan yahay isagoo aan xogti haynin in warqad loo qoro khalad ay ahayd waa mid lagu degdegay waxaa meesha iga muuqda in dad dambi leh dambigooda la qarinayo ninkan la rabo in dusha loo saaro taasa meesha ka muuqanayso okay mid kale waxaan cadeynayaa arintan xilliga ay dhacday iyo sida ay u dhacday iyo sawirada la qaaday markii la fiiriyo ma ahan arrin siyaasad ka maran waxaad moodaa dad madaxweynaha siyaasad ahaan ay isu hayaan oo isu dhow yihiin oo hadda oo xoogaa oo maarta isfahamdaro dhexdooda ka dhacday inay ka shaqeeyaan sababtoo ah sida aan ognahay
saadka madaxda ugu sareysa qaar ka mid ah inuu mahad salaad oo macnaha u dhameeyay shaqadaas ayaa ka warqabnaa. Sidaa darteed meesha siyaasad kama marnaan karto. Okay, dhinaca la xisaabtanka madaxweynaha markaan u gudubno, madaxweynaha horta waxa la xisaabtamayo waa maxkamad sare oo heer qaran ah, dalkana ma lahan. Waxaa kaloo madaxweynaha kala xisaabtami karo heer caalami. Laakiin maxkamadda sare booskeeda baarlamaanka galaya Soomaan hadda. Baarlamaanka waa arrimaha gudaha, laakiin haddii natiijo la waayo, markii natiijo la waayo, hawshu waxay ku aruureysaa mas-uulka sare ee qaranka ku aruureysaa. Haddii baarlamaanka xataa arrintan uu maaragtaa asaga naftirkiisa musuqmaasuq qeyb uu ka noqdo dembiga uu duduugo, waxay noqonaysaa qoladii heerka caalamiga sida Maraykanka oo alaabta bixiyey in madaxweynaha arrintaas ay kala xisaabtamaan. Ayagana laba arrin bay kala u banaan inay kala xisaabtamaan. Number one, waxaa kala banaan in waxa ay bixiyeen iyo maaragtaa sida loogu talagalay in loo bixiyey iyo in aan loo bixinin waxaan dhacay sida ay ku dhaceen madaxweynaha inay ka cadaystaan. Haddii oo maaragtaa dembiga oo waadax ah ay helaan, kadibna warqad ay kasoo saaraan inay dowladda aysan maaragtaa wax dambo dhaqaale aysan siinayn, oo maaragtaa dowladda ay tahay dowlad tuuga ah oo dhaqaalahooda ay ceshtaan, ama inay yiraahdaan dalkan dowladnimadiisa annagaa kasoo shaqeynay, balaayiin dollaraan ku bixinay, madaxweynaha annagaa kaga sareyno, wuxuu noqday tuug, sidaa darteed dacwad heer caalami ah ayuu mudan yahay, oo sidaa darteed Interpol lagu amro. Interpol dadka inay fahmaan waa muhiim. Interpol waa booliska adduunka sidaan ognahay, dowlad walbo ayaa ka mid ah, waxay ku shaqeysaa sharci ay u dhan yihiin dowladaha caalamka ay u dhan yihiin. Dowlad walba oo heer caalami ah khalad laga soo gudbiyo, Interpol waxay xaq u leedahay, ama madaxweynaha noqdo ama cid doonta ha noqdo, inay u yeeri karaan. Taasina waa mid jirta, labada tilaab laga firan karo qoladan Maraykanka ah. Okay, waxaa kaloo soo hartay ninkan wareysiga uu bixiyey wasiirka Gaashaandhigga xilliga uu bixiyey waxaad moodaa in lagu gaaday isagoo oo aan ka baaraan digin, oo halka ay wax ka jiraan uusan ogaanin, oo xog fiican uuna haynin ayaa loo diray. Sababtan waxay tahay, waxaan xaqiijinayaa oo aniga aan ku dhaaran karaa idaacadaha dalka ka jira qaar ka mid ah inay u shaqeeyaan sirdoon caalami ah oo weliba CIA-da Maraykanka oo project ay ka qaataan si warbixinada iyo macnaha ay u gudbiyaan waxyaabaha dalka ka dhacaya heer dowli iyo heer bulshaba inay gudbiyaan. Wareysiyada waxa qarsoon ayaa lagu soo saari karaa Soomaan, qofka markuu wareysi dhiibo iyo aad iyo aad, sababtoo ah waxaad dareemaysaa idaacadda markii ay tahay idaacad oo maxalli ah oo heer shacab, markay tahay su-aalaha ay weydiinayso qofka way ka duwan yihiin marka ay xog raadinayso. Su-aalaha hadda ninkan la weydiinayo waxay ahaayeen su-aalo lasoo diyaariyey oo baaris lagu sameynayay ahaayeen. Annaga waa kala fahmi karnaa. Interview oo wuxuu ahaa oo maaragtaa oo baaris dembi lagu raadinayo ahaa. Su-aalaha midba midka kale way ka darneed, hase ahaatee dhibta jirtana